بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناكسن داو وده ميل والبوه جوتيد كسو دوو برنامج كفلنقين تسياسة ديار رماه سردون كو إحليا دانو كلاد كداو تيد مرا عدا شو جمعا وناكسن مركا لوا أفر تبش فبراي سنة كالباتان لباتان إلا بقودو بدا برنامج كان كوغلو وداقي دونو وحا كاميدا أمركا دح دي حادين تيكسو بحي مدحوينها الدولة دا تركي غي سعودال كو كوتا غي مغالا دوين يكوتا لا عاسمة دا دالكاسي يوكرين معلوماتك ku saabsan goorta ay wada kulmi doonaan madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Ruushka oo la shaaciyay kadib kulankii ka dhacay magaalada caasimadda waa dalkaasi Ukraine Mareykanka oo qaaday talaabo u muuqanaysa inuu dagaal la gali karo dawladda Ruushka iyo daandaansiga kama dambeysta iyo qaabkii uu isku qarxiyo hoggaamiyaha Daacish ee ku sugnaa gudaha xuduuda Syria iyo Iraq ay wadaagaan qodobadaas iyo kuwa kale ayaan kugu la wadaagi doonaa qaybtan ku soo dhawow marka la maracada show ka dib aragtidaada qodobka ku soo jeetay lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixin kooban oo ku saabsan xuduudda Greega iyo Turkiga iyo dadka tahriibiyasha ay halkaas ku dhimanaya ku soo dhawow marka la maracada show waxaan ku hormari doonaa madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa wuxuu magaalada caasimadda ah dalka Ukraine uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo qayb ay ka tahay sidii gabi ahaanba loo qaboojin lahaa xiisadda u dhaxeysa labada dawladood ee Ukraine iyo Raashka madaxweyne Erdogan ayaa ka hor inta uusan ka dhaqaaqin magaalada Ankara waxa markii uu reesoo ugu baaqay dhinacyadan inay kulan isugu yimaadaan magaalada Ankara ee caasimadda dalkaani Turkiga isla markaana ay ka wada hadlaan xiisadda iyo sidii loo qaboojin lahaa inkastoo markii dambe xiisadda uu muuqatay inay sii xoogaysatay wadamada reer galbeedka oo cadaadis xoogan saaraya dawladda uu hoggaaminayo madaxweynaha dawladda Raashka Vladimir Putin ayaa xiisadda sii adkeeyay sida ay ku dhawaaqeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Raashka madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa iminka waxa uu ku dhawaaqay in gudiye kala duwan oo dhinacyada aan ka socday isugu imaan doonaan kulanka ka dhacaya magaalada Ankara waxa kale oo sheegay mas'uuliyiinta labada dawladoodna inay ka qayb gali doonaan kulankan kaas oo lagu soo gabagabeeyo xiisadda ka taagan xuduuda labada dawladood u dhaxeysa iyo bariga qaarada Yurub arintan ayaa waxay timid kadib markii si wada jir ah labada mas'uul ee Turkiga iyo sidoo kale dawladda Ukraine ee caasimadda magaalada Kiev ay ku qabteen shir jiraayid kadib kulankoodii markii uu soo idlaaday kulan saacad qaatay ayaa madaxweyne Erdogan waxa uu la yeeshay Volodymyr Zelensky waxaana madaxweyne Erdogan uu sheegay kulankaasi inuu ahaa mid ku soo gabagabeeyay natiijo wanaagsan madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu ku celiyay inay taageerayaan mar walba madaxbanaanida dowladda ee dawladda Ukraine xitaa gobolka Crimea sidoo hadalka u dhigay dawladda Turkiga ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay in gabi ahaanba la xaliyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah in la soo gabagabeeyo xiisadda u dhaxeysa labada dawladood amarka madaxweynaha dawladda Turkiga ayaa iminka waxa uu yahay in dhinacyadan gabi ahaanba eegan xalka kama dambeysta sidoo kalena aanan la eegin xiisadaha halkaas ka jira Turkiga ayaa dana kala duwan waxa uu kala yahay labada dawladood ee iminka xiisadda u dhaxeysa ee Raashka iyo sidoo kale dawladda Ukraine isagoo doonaya inuu ilaaliyo danihiisa gaar ahaaneed ee siyaasadda gobolka dhinaca kale madaxweynaha dawladda Turkiga iyo madaxweynaha dawladda Raashka ayaa la sheegay inay kulan yeelan doonaan dhamaadka bishan ay ku gudo jirnay ee February sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay afayeenka madaxtooyada ee dawladda Raashka gaar ahaan Dmitry Peskov oo warbaahinta la hadlay kulankan ayaa waxa uu sheegay inuu yahay mid dhawaan la filayo inuu dhaco waxaas uu ku soo gabagabeeyay inuu dhici doono dhamaadka bisha February sida uu hadalka u dhigay arintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii qamaysti shalay afayeenka madaxtooyada dawladda Raashka oo warbaahinta uu kula hadlay caasimada dalkaas inkastoo waqtiga rasmiga aan la ogeyn haddana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan kulankaasi inuu dhaco ayuu yiri afayeenka madaxtooyada ee dawladda Raashka 26kii January madaxweynaha dawladda Turkiga ayaa warqadiisa casuumaadda u diray labada dhinac ee Raashka iyo sidoo kale dawladdaasi Ukraine si xiisadda loo soo gabagabeeyo waxaana rajadiisa ay tahay in kulankaasi uu ka dhaco magaalada Ankara ee caasimada dalkaani Turkiga sida ayaa doorakta macluumaadkan qaybta hoose aragtidaada ku reeb markaana madaxweynaha dawladda Mareykanka ayaa waxa uu dhawaan u shaac ka qaaday ciidamada dheeraada inay u dirayaan dalalka Poland iyo sidoo kale Romania si ay u difaacaan bariga qaarada Yurub dhibaatada la sheegay inay ka dhalatay ciidamada tirada badan ee Ruushka u geeyay xadka dalka Ukraine sida ay sheegeen saraakiil Ameerikaan ciidamadan oo ka badan 3,000 oo askari ayaa waxa lagu waramayaa inay yihiin kuwa isugu jira kuwa dhulka iyo cirka ciidamadan ayaana ka baxay saldhigga lagu magacaabo Velenzeg ee dalka Jarmalka iyo saldhigga kale ee lagu magacaabo Fort Bragg oo ku yaala gobolka North Carolina ee dalka Mareykanka sidaasina waxa xaqiijiyay wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Mareykanka afayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda Mareykanka John Kirby ayaa sheegay in ujeedada ay tahay in digniin adag loo diro madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxaana uu sheegay inay cadeynayaan in Mareykanka diyaar u yahay inuu difaaco wadamada gaashaanbuurta NATO
sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in dirista ciidamadooda ay waafaqsan tahay hadalladii uu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ilaa hadda si gardarro ah ayuu u dhaqmayaa, waxaana hubnaa inaan difaaci doono wadamada gaashaanboorta NATO, sidaasi waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden oo bartiisa Twitter-ka la dhigay. Ruushka ayaa horey ugu goodiyay inuu qaadi doono tallaabooyin militari oo aan la cayimin haddii aan la fulin dalabaadkiisa oo qayb ay ka tahay ballanqaadka gaashaanboorta NATO in marnaba aanan lagu dari doonin xukuumadda Kiev ama dalka Ukraine. Waa taasi midda ka caraysiinaysa dowlado badan. Ruushkana wuxuu doonayaa in loo fuliyo ballanqaadkiisa ku aadan in dowladaha diris kale ah aanan lagu dari doonin gaashaanboorta NATO. Markana haddii aan eegno hoggaamiyihii ururka Daacish ayaa lagu dilay howlgal gaar ah oo ka dhacay gobolka Idlib ee waqooyi galbeed dalka Syria, sida uu shaaciyay madaxweynaha dalka Mareykanka. Howlgalka lagu qaarijiyay Abu Ibrahim Al-Hashimi Al-Khureyshi waxaa fuliyay ciidanka kumandooska ee Mareykanka ee Navy SEAL kadib markii sida la sheegay xog sirdoon ay heleen. Ciidamada gaarka ee Mareykanka ayaa waxay ka soo degeen diyaarad helikopterisa, waxaana ay ku weerareen guri uu ku lahaa sida la sheegay gudaha dalka Syria. Gurigaasi isku dhac ayaa ka dhacay muddo 2 saacadood, waxaanu dhexmarayay kooxda hubaysan iyo sidoo kale ciidamada ammaanka sida goobjoogayaasha ay sheegeen. Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa si toos ah u daawanaya howlgalka lagu dilay hoggaamiyaha Daacish, kaas oo dilkiisa ah ay sida la sheegay dharbaaxo kulul ku noqon doonta kooxdan oo horey looga soo saaray magaalooyin ay ka xukumi jireen dalalka Ciraaq iyo Siiriya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu amray weerarka si uu u ilaaliyo shacabka Mareykanka iyo xulafadooda gobolka, sidoo hadalka u dhigay. Hoggaamiyaha la beegsaday Abu Ibrahim Al-Hashimi Al-Khureyshi ayaa hoggaanka kooxdani la wareegay 13 Oktoobar 2019, maalin kadib markii hoggaamiye Abu Bakar Al-Baghdadi uu ku dhintay howlgal Mareykanka ay fuliyeen oo ay ka fuliyeen gudaha dalka Siiriya. Sargaal Ameerikaan ayaa shaaca ka qaaday in Al-Khureyshi uu dhintay si la mid ah Al-Baghdadi, isagoo isku qarxiyay bamka sida la sheegay uu markii dambe isqarxiyay kadib markii uu gabi ahaanba ka soo horjeestay in gacanta ay ku dhigaan Mareykanka. Isaga iyo xubno ka mid ah qoyskiisa ayaana lagu warramayaa in ay ku geeriyoodeen weerarka. Howlgalkan ayaa yimid xilli Daacish ay isku dayeen in ay dib u soo laba kacleeyaan iyaga oo weeraro dhowr ka fuliyay gobolka Idlib. Sidoo kale waxaa ka horreysay maalmo uun kadib markii weerar xoogan uu ka dhacay mid ka mid ah xabsiyada ku yaalla gudaha dalka Siiriya oo kooxda Daacish ay sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, ugu yaraan 12 ruux oo tahriibiyaal ayaa qabow ugu dhintay dalka Turkiga, gaar ahaanna meel u dhow xuduudda dalkaasi uu la wadaago dalka Greega, waxaana labada wadan midba midka kale la sheegay inuu ku eedeynayo mas-uuliyadda masiibada dadka tahriibiyaasha ee geeriyoonaya. Turkiga ayaa ku eedeeyay saraakiisha xuduudda dalka Greega inay tahriibiyaashaasi ay dib ugu soceliyeen dhanka deegaanada xuduudda dhaca, taasi oo sababtay in qabowga daran ee halkaasi ka dhacay u geeriyoodaan. Labadahani waddan ee ku yaalla badda Mediterranean-ka ayaa marar badan isku maandhaafay xaaladda muhaajiriinta tirada badan ee kasoo tallaabaya xuduudaha dhanka dhulka iyo badda ee ay wadaagaan. Saraakiisha dowladda Turkiga ayaa sheegay in meydadka 9 ka mid ah muhaajiriintaasi la helay subaxnimadii 4-da ahayd, arrintaasi oo keentay in baaritaano laga sameeyo aagaasi kadibna la helay meydadka 2 ruux oo kale, taasoo tirada guud ka dhigtay 11 ruux. Qof kale ayaa qabow ba'an uu haleelay isla aagaasina laga soo helay, waxaana markii dambe la sheegay inuu ku dhintay cisbitaalkii lagu daaweynayay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Turkiga Suleyman Soylu ayaa wuxuu ku eedeeyay ciidamada ilaalada xadka ee dowladda Greega inay dadkaasi muhaajiriinta ahi ay ka furteen dharkii iyo kabihii ay xirnaayeen ka hor inta aysan dib ugu soo celin xuduudda Turkiga uu la wadaago dalkaasi xilli qabow ba'an deegaanada xuduudda dhaca ay ka jiraan. Sida ayaad u aragtaa macluumaadkan guud ahaan falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka, waa naga intaa macluumaadkan kan xiga inta aan ku kulmi doono nabadgelyo.